marka ugu horeysa dhammaa ummadda islaamka dhammaantood waxaa ku salaamayna salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaanta kabacdina waxaan sidii aan caadadahayd aan baryanaa eebaheenna raxmaanka raxiimka atawaabka inuu hadalada noo hagaajiyo iyo noo dibidhaafo. Hadda maanta videogan aan kaga hadlayno arrimaha ka taagan zilac. Intaanan gelin arrimaha zilacka aan arrimahooga aad u falaqayn oo aan ka hadlin, waxaa horta mudan in aan ummadda dhammaantoodi dhegaysan doonta aan u macnayo inuu shaqsi bini'aadamku uu raba yahay intuu wadani noqon inuu beel ka soo jeedo, markuu caloosha hooyadii ku beerbayo inuu beel ka soo jeedo markaa kabacdi wadani. Kolkaa shaqsiyadeeda aniguna waxaan maanta leeyahay kulley Allah iga dhaliyay beesha Ciise, Allahna iga dhigo wadani riijo muujiya. Markaa sidaa daraaddeed igu qasbaysaa kolkii haddii arrimaha halkaa ka socda ay marka horese si beel ahaan haddaan ka hadlo, dhibaatada maanta dhex taalla beesha Ciise ee aan ka dhashay iyo beesha kale ee reabtiyaasha iyo samaroon waa arrin kullina taabanayso xaq bay tahay inaan ka sheegno wixii aan garanayno. Inta kalena u deynada odayaasha talada nagoog arrinta nagoog mar kalena xaq bay igu tahay inaan ka hadlo. Waxaan kaga hadli karaa aniga wadani reer Jabuuti. Waxaan ogahay adinkuna ogtihiin in ummadda beesha ku nool degmada Zilac ee beesha Ciise ka dhashay iyo beesha samaroon reabtiyaashay inay ku nool yihiin magaalada dalka Jabuuti. Haddii uu halkaa dab ka dhacan ay dhibaato ka dhacdan si ay degdeg unoo soo gaari karo dhibtaas, markaa qof kasta oo reer Jabuutiisna wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo halkaa nabad u raadiyo, uu fikradiisa ka dhibto ama wuxuu karay ka dhibto si halkaa nabad uga dhalato, uu dabkaas halkaa dab uu ku bilaabay. Waa sidaa daraaddeed baale labada koox labada gooradba inay qasab igu tahay marna beel ahaan Allah iga dhaliyay Ciise oo beesha Ciise iga dhaliyay waa inaan ka hadlaba. Marka kalena waa anigoo ku hadlay wadani reer Jabuuti waxaan leeyahay arrinta halka ka dhacaysa waa arrin nabad taaban karaysa. Markaa videoga maanta waxaan igu soo diyaariyay waxaa weeye in wixii fikraddeeda aan ka dhigto kulli aan ogahay dad badan oo iga gunta og, dad badan oo aad u arrintan ay jiraan oon u diinay wixii faallo kale ka saari kasii badan. Markaa cajaladan waxaan igu soo qaaday waxaa weeye waa saddex qaybood. Qaybta ugu horreysa waxay tahay anoo goon ahaan la hadlaya beesha Ciise odayadooda iyo beesha Samaroon odayadooda. Qaybta labaad waxay tahay waa su'aalaan usoo jeedino dhammaan islaamka oo dhan iyo beelahay Soomaali ka tirsantaho dhanba su'aalaan usoo jeedino. Su'aalahana waxa la socda waxa weeye hal dhowr video iyo audio oo socda anigoo kaga faalloonaya oon su'aalo niga weydiinay. Qaybta saddexaadna waxay tahay in aan la hadlo si saaniyo director ku hadlo dhammaan ummadda reer Soomaaliland inaan la hadlo iyagana baabujiyo. Saddexdaa qaybood bay tahay xabad xabad baan hadda waxaan galayaa de qodobkii ugu horreeyay baaq usoo jeedinaya odayada beesha Ciise iyo odayada beesha Samaroon. Baaqaas aan usoo jeedo waxay tahay arrinta Zilac hadda ka balaamatay arrin la yaab leh noqotay. Sidaa daraaddeed baan leh balbe odayada beesha Ciise iyo beesha Samaroon aniga oo ogina dadaalkoodu badan yahay, haddana waxaan leh bal ka fiirsada arrinta arrin la yaab leh noqotay. Waxay ku noqotay arrin la yaab leh wax kale maaha. Haddii aad u fiirsatiin degmada Zilac si aad ogtiinaysa anigu ogahayba in doorasho ay ka dhici muddo aad iyo aad u fara badan. Doorashadan doorashadii ugu horreysa ahayd, doorashadan ay lagu tartamayey sidayna leeyihiin de xisbiyo lagu tartamayey, laakiin wixii way ka wareegto markiiba in yar intay ka wareegtay noqotay in lagu marmo magaalada Zilac. Saasaan dareen leeyahay bar arrintan arrin wax ka weyne allihiina la kaashada arrinta si kalsi ugu rogroga hadafka si ka joogsada nabad ku xallaya oo bal eega waxaa dhici karta in waxyaalo kale hoosa ku jira waa waxa la yaab noqotay. Dabar arrintaa Zilac koobta sameeye wax ka badan layskuma qabsan Zilac aniga aliyo adig madihidi anigaa degiyo anigu ma tego. Saa daraaddeed baa lebal odayada beesha Ciise iyo odayada beesha Samaroon baa leeyahay Allahna hami gargaaray bar arrintaa rogrogo si fiican u rogrogo eego. Taa kabacdina waxaan galayaa bal arrintii labaad pointkii labaad nigu sheega hurraca pointka wuxuu yahay point su'aalo fara badana wuxuuna ka bilaabmi doonaa waxaan isku dayi doonaa su'aalo weydiiyo su'aalahan waxaa ka jawaabi kara qof kasti oo shaqsi oo islaama ama beesha Soomaaliyeed ka dhashay ee arrinta wax ku og ama fikrad ka dhiiban kara uu iska jawaabi karaa
su'aasha aan soo jeedana waxay tahay marka hore waxaa ku bilaabmaysa hal video baan ii hayaa. Videogana waxaa duubay waxaa weeye jidhig walaalkeena muuse la yidhaahdo ee ka youtube-ka ku jirtaa. Waxaa muuse uu yahay guddoomiyaha ururka kulmiya, waa urug, waa xisbiga hadda haysta talada Somaliland uu Suuraya ku jiro. Dee halkaas wuxuu ka hadlahaa isagoo afkiisa ka cadeynayay in beesha uu ka dhashay Samaroon ee aniga naftiyaasha inay weligood ka soo qaad noqon, Barasaabna ka noqon, Maayarna ka noqon, Kuxugeena noqon muddo aad iyo aad u fara badan ay maanta noqotay markii ugu horreysay doorasho kusoo baxaan. Taas waxay caddaynaysaa dee in ay ciisuhu ka soo tirinayay intaasoo sanaba konton sano wax ka fara badan. Dee su'aasha aan leeyahay waxa weeye horta cajalada marka waa nii soo gelin doonaa ninkaa dhegeysan doona si reeb ahaan baan nigu soo gelinaya saad maqashay isagoo le beesha Samaroon weligood kuma noqon. Haddaba su'aashu waxay tahay haddii ay beesha Samaroon aftiyaashaya ay zeelac lahaayeen, ay zeelac ku badan yihiin, haddana se u dhacdeed dee in khataro lagu sameeyo dad ka tiraya oo beesha ciisaa ay saddexdan maamul buu qabtaan, Barasaabna ka noqdaan, Maayarna ka noqdaan, Kuxigeena noqdaan, waa wax la yaab noqota. Waxaa nidhaahan raba Ingiriiskii waa dal guumaysiya oo dib uu ku hayo aftiyaasha cidhif aan u dhegnaba. Bal haddana dowladdii Soomaaliya oo Maxamed Ziyaad Bare ka tirinay aan ognahay ay ummad fara badan ootahay in awoodda uu Samaroon kaga badnaa oo ay wasiirar lahaayeen geesa wasiirma lahayn ay awoodda ka badnaa, haddana se u dhacday in xataro lagu sameeyo. Waa su'aal isweydiisa se xataro lagu sameeyo haddii ay ku badan yihiin, ay dhukudhukoogii yahay jad ilaa jad se sheegayaan, haddana se saddexdii awoodooda Barasaab iyo Maayo iyo Kuxigeenba beel ciise oo ka tara yar say ku leeyihiin loo siinaya. Waa su'aal la yaab. Haddana kasoo gudub labdhowdhaadnagse u dambeeyey toban in gaadhaysa waxaa madaxweyne ka ahaa ninka abtiga ee Daahir Yalakaan. Daahir Yalakaan waa beesha Samaroon ku dhashay, haddana su isagu beeshiisii uu ka dhashay xataro ugu sameyn oo xataro ku sameyn uu diiday inay mas-uuliyadii qabtaan, bal haddana waa loo qaybiyo dad ka tira yar say leeyihiin oo degmada aman deganayn oo degmada aan lahayn say haddana saddexdii awood ugu qabsanayaan oo amar lagu siiyo. Haddana ha lagu siiye maxay u kici waayeen, maxay u doodi waayeen, maxay xaqooga u raadin waayeen, waa wax la yaab noqotay. Taasaan le bal walaalahay bal imikuy cajiladan hadda dhegaysta waa nii soo gelin doonaa cajiladda dhegaysa ninka afkiisaad ka maqlaysay sawaal. Haddana waxaa ku sii daray waxa weeye beesha ciise 19 ugaas ayay ku qabteen degmada Ziilac. Haddii ay Ziilac ku qabteen caleemsaarkii ugaaskooda oo meesha u dambeysay degmada waa degmaday degan yihiin, haddii kale cadaysaa ma dhici karaa. Ma soconayso meel aad degereen ay umadaadu degereen kuma caanay saaris ugaaskaada. Waxaan macno weyn ba ka dhigan tahay degmada anigaa la ka dhigan tahay, anaa u badan bay ka dhigan tahay, dhulku waa dhulkayga reerka. Haddii intaa la garan waayey oo 19 ugaas lagu sameeyey haddana waa dhibaato. Waxaan le bal cajiladda haddaba bal daawado ninka walaalkeena muuse ee dowran ka hadlay ee guddoomiyaha kulmiya isaga afkiisa nigale weligeed kama dhicin in beesha Samaroon aftiyaashe ay saddexdaa mas-uul qabtaan. waxa weeyaan waxaanu la hadlaynaa anigu waa xukuumadda Somaliland, annagoo ku hadlaynaa afkii reer awdal. Waxaanu leenahay Ziilac waxay la mid tahay dalka intiisa kale, waanu ogsoonnahay, waan ka dheeregsannahay halka aad maanta ay marayso. Waa nasiib darro. Waxaanse u sheegaynaa Somaliland in ay Ziilac noqon doonto xabaashii lagu aasay haddii si degdeg ah looga jawaabi waayo oo loo faragelinta looga dowladdu ay uga dan weydo oo sharcigiina loo waafajin waayo waxay noqon doontaa xabaashi lagu aasay Somaliland. Taasi waa ka go'aan yar iyo weyn, oday iyo inan, dadka ku nool awdal iyo salan. Waa go'aan ay gaadheen oonan cidna lagaga madaragta haybisanayn, cidna laga qarinayn. Waxa weeyaan meeshani ninka ay ka qarsoon tahay weli u haysta wax kale waa meeshii aad shan dowladood ayay ugaasyadii Samaroon kula saxeexdeen. Shan dowladood bay kula saxeexdeen oo qoraakoogii ahayna. Wax maanta la aasaasayo ma ahayn. Waxaanan rabnaa dowladda Soomaaliland inay raalligeli ka siiso dadka awdan iyo senir ku nool ee majoriteega ah oo iyadu bixin jirtay kuraasida maanta uga horreysa faal iyadaa bixin jirtay. Nir reer awdalihiina ma heli jirin. Maayarka
badhasaabka ku xigeenada intuba qori hayo dowladda sacdaala daraa ayay ugu qori jirtay waayo iyada qalin hayso dadkaa dulmanaa 20-ka sannadood raalligelin waa in ay dowladda soomaalilan siiso waxaan u sheegaynaa haddii qori wax looga bixinayo waad ogsoonahay inaa maanta 100 kursi loogu ballan qaaday ninkii dagaalamaya annaka oo baarlamaanka iyagu u weydiistay soomaalilan wixii xaqo ka maqnaa annagoo madaxweynaha noo yimid weydiisanay salaadiinta iyadu wixii dalka naga maqnaa wax jawaabana nama siin soomaalilan bari iyo galbeed ninkii la dagaalamu bay wax siisaa raagay ay ragaasatay dhibaatada u gaarkay haddana annagu kusii guda jirnaa qaybtii labaad ee su-aalaha waxaa haddana dhacday in maalmo dhoweyd lagu dooranayo maayarkii magaalada lughaya halkaana waxaan ii hayaa audio wareys lala yeeshay inanka walaalkeena ee magaciisu yahay asad cabdi jaama asad cabdi jaama oo gudoomiyaha gobolka awdan halkaana oo lagu soo saaray ninka maayarka noqon doona lughaya laakiin maxaan usoo geliyey dee interviewgan wareysigan maxaan usoo geliyey wareysigan waxaan usoo geliyey waxa weeye marna waxaa la leeyahay xeer baa wax lagu doontay marna xeerkii waa la dhaafayaa oo si kale wax lagu doonanaya kolkaa waxaad halkaa ka maqlaysay walaalahayow yarka walaalkeen oo asad cabdi jaamaca oo isagu afkiisa kale 13 xildhibaan ee laga soo doontay lughaya laga soo doontay 10 baa timid saddexdaa ima weyda saddexda ima weyda waxa weyd waa beesha ciise ka tirsan yihiin saddexda ima weyda waxbay diidan yihiin oo way diideen inay kasoo qayb galaan kolkaa 10 timid baa dooratay maayarkii markaa ninka waraysiga waraysanaya oo si wanaagsan waraysanaya wuxuu ka leeyahay de haddii aad doorateen maayarkii doonateen maayar ku-xigeenkiisa magiciisa oo 3 ay sheeg wuxuu ka leeyay maayar ku-xigeenka maan doorano waxaan u dooran weynay waxaan u daynay beesha ciisaan u deenay saddexdaa ina madon abtunahay waxay su-aashu tahay waxa weeye marna xeer baa laleeyahay anu waxaan xeer u aqaanaa waxa weeye markaad saddexdii aad doorateen 10 nin waa majority baa tihiin marka aad doorateen maayarkii doorateen haddana inaad dooratiin bay ahayd 10 dhexdiina ka dooratiin maayar ku-xigeenka waayo saddexaan iman inaad ku dartiin oo tirad kurdita waa khalad dekolka xeer lagu waxaan maanta waraysi gaara la yeelanay xogayaha gobolka awdal asad cabdi jaamac oo ku sugan degmada lughaya ee ka tirsan gobolka awdal halkaasi oo ay u joogeen howlo shaqo xogaye waxa aanu ku weydiinaynaa hawsha hadda aad ku jirtaan iyo halka ay socoto codota nooga waran haddii aan kaaga waramo degmada lughaya maanta waxaan u fariisanay shirkii golaha deegaanka ee degmada lughaya oo ahaa markii koowaad ee fariisan gudaha mudooyin laga doortay haye maanta waxaa shirkan kasoo qayb galay 10 xildhibaan degmada lughaya waxa ka koobantahay 13 xildhibaan 3 xildhibaan baa maqnaa 10 xildhibaan ay kasoo qayb galay ayaanu u qabnay shirkii halkaas oy kuqabanayeen maayar xogaye waxaad sheegtay in kalfadhigii aad samayseen islamarkaasina ay degmadu ka kooban tahay 13 xildhibaan islamarkaana ay ka qayb galeen 10 xildhibaan oo ka tirsan 13-kaasi 13-ka xildhibaan 3 xildhibaan ee ka maqan tirada degmadaasi maxaa sababay inay maqnaadaan xogaye sidaad ka warqabteenba maalmaha saxaabada sidaada socotay degmada lughaya iyo sayda waxa ka socda cabashooyin ay ka cabanayaan beesha ciiso in doorashadii waxyaabaa qalab ay ka dhaceen taas siyaabaha awgeed ayay kaga maqnaayeen 3 xildhibaan ee beesha ciiso ee kasoo baxay degmada lughaya sida awgeed ay kaga maqnaayeen kadib gudoomiyaha gobolka awdal wuxuu ku qabtay 10 xildhibaan ee kale sida sharci waamushan kahor guruub buuxa sidaas ayuu ugu qabtay 10 xildhibaan isku soo haray waxayna ku doortay maayar cabdillaahi xali almuur in uu noqdo gudoomiyaha degmada lughayaad waayahay waan gartay waxaa tidi meyer waxaa la doortay cabdillaahi cali awnuur oo ah wiil dhalinyar ah sida aan horey u naqaanay islamarkaana kugu soo baxay xisbiga kulmiye lana sheegay inuu ahaa ninkii ugu cod badnaa xogaye gudoomiye ku-xigeenka ninka loo doortay magiciisa oo saddexan noo sheeg adoo raaliga markii aan la tashanay salaadiinta degmada lughayaad iyo gudoomiyaha gobolka uu la shiray waxay go-aan ku gaadheen in aynan iska
sidee ayaa u dhici kartaa qof aan kulanka soo qayb galin in loo daayo meyr ku xigeen ma waxay ku hagaajinayaan sumcadda iyo wanaagga degmada mise waa wax qalad oo cadaadisa jira kolley haddii aynu ku noqono nidaamkan ay ku dhisan tahay Soomaaliland taas oo ah beelaha wada dega inay awoodda wada qaybsadaan darteed ayaa dadka deegaanka ayay kasoo go-day in iyagu ay idhaahdaan maayar ku xigeen iska dhex doorar mayna waxaan u daynay qoladaa rayabsigay waayahay waad mahadsan tahay guddoomiye xogaye waxaad bal nadeer warantaa maalmahanba waxaa ku jirta gudaha magaalada Boorama iyo saxaafadda hadda waxaan galayaa pointkayga saddexaad aan si gaar ah oo walaaltinimo u hadlayay ummadda reer Soomaaliland dhammaantood waxaan ummadda reer Soomaaliland dhammaantood kale wax kale maaha in arrintan ziilaha ka socota waa arrin aan iyo aad muhiim ah waa laba beelood oo reer Soomaaliland is haysta waa laba beelood oo halka wada deganaa oo wax dhex maray oo wax isku haysta halka walaalaha reer Soomaaliland waxa kale 23 sano ayaad nabad iyo horumar iyo isku filnaano aad gaadheen oo dadkiina wanaajiseen dadkiina wanaajiseen waxa la arrintaas ka dhacaysa sagina waa arrin la yaab leh waa arrinaan rabay inaad aad uga fiirsatin oo eegtiin malaha arrintaa dhib bay u geysan doontaa Soomaaliland jiritaankeeda marka fiirsada malaha wax noqon doonta tusbax labada kor laga furo wax badan baa halkaa ka muuqda ummad aad u fara badan oo ummadaha qarbiga ka mid ah nagu maqan oona raalli ka ahay waxbaa jira laakiin inta dadaalkiina waad samaysay arrinta wax lay ka fiirsado eeg oo dhinac ka soo rogroga wax laba beelood ku haystaan maahan jiritaanka Soomaaliland baa khatar ku jira anigu way baabeynima lihi laakiin dib baa jirtay barka fiirsada waxyaalo kala malaha hoos ku jira si aad ugu noolaatay nabaddaad ku noolaadeen wada jirkii ummaduhu ku beelaha ku noolaayeen sidii wanaagsan isku dhex galay hal si lagu noolaado barka fiirsada oo eegaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat allana waxaan ka baranay bukaad inay ummaddaasi shiiso allana waxaan ka baranay inuu ku gargaaro ku minaysto naxariistiisa sida ayuu waxaan nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat